goobaha taariikhiga ah ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa ay leedahay goobo badan oo taariikhi ah, balse dadka intooda badan maanta aysan ogeyn. Qarnigii 6aad ilaa qarnigii 7aad waxaa magaalada Muqdisho laga dhisay masaajido taariikhi ah oo ka haray maamuladii Carabta iyo Beershiya. Masjidka Jaamaca Xamirweyne oo sidoo kale loo yaqaan Fatxi waxaa la isku wada nacsan yahay inuu yahay masjidka ugu fac weyn magaalada Muqdisho. Waxaa masjidkaas la dhisay 630 hijriyada. Masjidku waxa uu leeyahay 81 tiir. Imaamyadii magaca lahaa ee masjidka soo marayna waxaa ka mid ah Sheikh Maye Macuu Saalim. Masjidka Arbacarukunna waxaa la dhisay bartamihii qarnigii 7aad ee hijriga. Waxaa imaamyadii magaca lahaa ee soo maray ka mid ahaa Sheikh Suufi Abaa Muriidi. Waxaa sidoo kale ka mid ah masaajidda ugu caansan ee taariikhiga magaalada Muqdisho, Masjidka Fakhruddin oo la dhisay 667 hijriyada. Masjidkan wuxuu ku caan baxay oo darbiyaashiisu ay leeyihiin naqshado kala duwan oo aad u qurux badan oo ka samaysan quuqaan. Waxaa sidoo kale magaciisu loo yaqaanaa masjidkan Masjidu Fatxuddiin. Imaamyadii magaca lahaa ee soo maray waxaa ka mid ah Sheikh Maxamed Cali. Waxaa sidoo kale ka mid ah masaajidda caanka ee taariikhda magaalada Muqdisho, Masjidka Axnaafta oo la dhisay qarnigii 7aad ee hijriga. Markii uu gumaystaha Talyaaniga dalka qabsadayna, masjidkan waa ay dumiyeen, waxa ayna ka dul dhiseen baan ay u bixiyeen baan Sovey. Masjidka Cali Suufi ma helin xilliga sida rasmiga loo dhisay, laakiin waxaa sidoo kale dadka ay u yaqaaneen Masjidu Nuur. Imaamyadii magaca lahaa ee soo maray waxaa ka mid ah Sheikh Faarax Guuleed. Masjidka Muuse Boqor oo ku yaala degmada Hodanna waxa uu ka mid yahay masaajidda taariikhiga ah ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna masjidkan dadka qaamkood u yaqaaniin Masjidka Funqaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho waagii hore waxaa geesaheeda ku hareeraysnaa derbiyo waaweyn. Qof walbana magaalada ma uusan soo geli jirin ilaa albaabka in laga furan mooye. Dhinaca waqooyi waxa uu derbiga ka bilaabanayay halka maanta uu ku yaalay Masjidka Marwaas, waxa uuna ku dhammaanayay badda halka uu ku yaalay Masjidka Cabdicasiis. Dhinaca galbeedna waxa uu derbigu ka bilaabanayay badda, waxa uuna ku dhammaanayay ilaa isbitaalka Martini. Dhinaca galbeedna waxa uu derbiga ka bilaabanayay badda, waxa uuna ku dhammaanayay ilaa isbitaalka Martini. Albaabadanna magaalada Muqdisho waxay ahaayeen albaabada keliga ah ee laga soo geli jiray, lagana bixi jiray xilliga maalintii, waxaana la xirin jiray xilliyada habeenkii. Waxa ayna sidoo kale albaabadani ay lahaayeen dad qaas ah oo waardiye ka ah albaabada. Hawsha waardiyaashuna waxay ahayd in maalintii dadka magaalada soo galay ee miyiga ka yimid ay ka qaadaan wixii hubaha ay sitaan, marka ay soo naqdaanna hubkooda ay siiyaan. Noocyada hubka ee aanan loo ogolayn in magaalada Muqdisho lala soo galana waxaa ka mid ahaa bilaawaha iyo waranka, waayo xilligaasi Soomaalidu ma aysan haysan qori ama bistoolad. Waxaa kale hawsha waardiyaashu ka mid ahayd in qof kasta oo magaalada soo galay ay ka qoraan magaciisa iyo waxa hubka ama alaab kale uu sito. Markii ay badatay weeraraha doomaha cadowga ee dibadda kaga imaanayay magaalada oo boob iyo bililiqo u geysanayay, ayaa waxaa suultaankii Soomaaliyeed uu xukumi jiray magaalada marka waxa uu waraaqad siraa u soo diray nin la yidhaahdo Saciid ibnu Maaja oo ka mid ahaa salaadiintii hoostaga jirtay maamulkii Saciid Banqash, kaas oo saldhigiisu ahaa Zinjibaan. Saciid waxa uu si degdeg ah u ogolaaday codsigii kaga soo yeeray maamulkii xukumaya marka oo waagaasi Muqdishona ay hoostagaysay. Waxa uu soo diray ciidan xoog badan oo magaalada Muqdisho difaaca. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho uu ku wareejiyey derbi dheer sanadka markuu ahaa 1248 hijriyada. Hadafkii ujeedooyinka derbigan magaalada Muqdisho loogu sameeyna waxa uu ahaa in magaalada laga ilaaliyo duulaamada kaga imaanaya dadyooga ku hareeraysan ee miyiga deganaa, in marka magaalada uu cadow soo weeraray inay u fududaato in magaalada la difaaco oo jihooyinka laga difaacana ay koobnaadaan. Sidoo kale sababaha ugu waaweyn ee derbigan loo dhisayna waxaa ka mid ah xayawaanada duurjoogta ah ee xoolaha iyo dadkaba cuna oo hareeraha ku badnaa marka ay abaaro dhacdana soo geli jiray magaalada. Sidoo kale sababaha ugu waaweyn ee derbiga loo dhisay waxaa ka mid ah
tuugta reer miyiga ah inta ay magaalada si fudud ku soo galaan ayay dadkana boobi jireen. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay doomo badda maray oo buncad badeed ay wataan in magaalada inta ay boobaan ay doonidii dib ula carari jireen. Si nabadgelyo ah iyo maamulka magaalada Muqdisho in la adkeeyo, kalsoonina loo geliyo dadka ganacsatada ah oo hantida leh ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah sababihii ugu waaweynaa ee magaalada Muqdisho dambi loogu hareereeyey. Gobolka Banaadir waxa uu dhacaa koonfurta bari ee dalka, waqooyigana waxaa ka xiga gobolka Shabeellada Dhexe, galbeedkana waxaa ka xiga Shabeellada Hoose. Bari waxaa ka xiga Batweynta Hindiya, koonfurna waxaa ka xiga gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Banaadir waxa uu ka kooban yahay 17 degmo oo kala ah degmada Xamirweyne, degmada Xamirdajab, degmada Shangaani, degmada Shibis, Boondheere, Cabdicasiis, degmada Waaberi, degmada Hodan, degmada Howlwadaag, degmada Yeeqshiid, degmada Kaaraan, degmada Wadajir, degmada Wendhiiqley, degmada Hiliwaa, degmada Dhankeenley, degmada Dayniile iyo degmada Kaxda. Degmooyinkani waa degmooyinka ugu caansan ee magaalada Muqdisho ay leedahay. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxa ay leedahay wadooyin caan ah, qaarkoodna wadooyinkani waxaa bixiyey gumaystihii Talyaaniga. Magacyada wadooyinkani qaarkood maanta isbeddel kuma uusan dhicin, halka wadooyinka qaarkoodna isbeddel uu ku dhacay. Qaar ka mid ah wadooyinka ugu caansan ee magaalada Muqdisho ee taariikhiga ah waa wadada Villa Soomaaliya iyo wadada Via Cardinella Masaya iyo wadada Via Roma, Via Liberia, wadada Via Tanzania, wadada Makka Al-Mukarama, wadada Via Moscow, wadada Via Qaahira, wadada General Daoud. Sidoo kale wadooyinka ugu caansan ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah wadada Via Maxamuud Xarbi, wadada Via Warshadaha, wadada Via Hirti, wadada Via Dirti, wadada Via Uganda, wadada Via Aadan Cade, wadada Via Ali Caliyow. Wadooyinkan 16-ka ah waxa ay ahaayeen wadooyinka ugu caansan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa halkani inoogu soo dhammaaday taariikhda magaalada Muqdisho. Waxaan ka soo hadalnay asalka magaca magaalada Muqdisho, halka uu ka yimid iyo sida uu ku aasaasmay. Waxaan sidoo kale aan soo sheegnay maamuladii ka talin jiray magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale ka soo hadalnay safarkii Ibn Battuta ee magaalada Muqdisho uu ku yimid. Waxaa intaa ka dambe aan bilaabi doonaa cutubka xiga ee taariikhda Bangawe, taariikhda Harar, taariikhda Zeylac, taariikhda Cadal, taariikhda Berbera, taariikhda Hargeysa. Taariikhahani siday isugu xigxigaan ama sidaan u soo kala hormarin doonno hadba waxay ku xiran tahay daawadayaasha codsigooda. Sidoo kale haddii ay ku dhaaftay dhegaysiga taariikhda magaalada Muqdisho, waxaad ka heli kartaa linkiga xagga sare kaaga muuqdo iyada oo dhammaystiran.